السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إني الله كرم يا ولي نص على وعن تنا إير دوري كفر قيو الله وادي سفر يود بي ومصبيح كبحي ومصبيح كبحي جبوتي دي ربك رحمك رحلك الدقون دوني بل إن يا إلا نتعالي دي كتاب oo aan idin falanqeeyo dowladdii Jeegalan iyo balsada Muuse Jeegalan awaliya laa lagu bedelay ayaa in yar idin ka taabanaya darabka raxmaanka raali idin ka dhigo idinka laftiinana aan mar labaad idin fasaxayo bal inaa fikraddiina iyo aragtidiina iyo mabdiiina aan ka dhiibataan dowladdii hore ee Jeegalan ee siiray sida gaar u waday Jeegalan digri bay kala leedahay xabuusha laan baa ka sarreysay oo ugu horreysay marka bal waxaan iyo radinta taabanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Jeegalan waxaan anigu imko u aqaano awal laan oo digri baa kala sarreysiinaya bal sida uu horreeyay waxa madaxtooyada ka soo baxay oo agaasimaha madaxtooyada waxa weeye salaadkii gaar halkaas ugu soo siiyay oo soo baxay oo salaan sharaf iyo nabadgelyo soo yiri agaasimaha madaxtooyada oo ilantii Sacad Muuse madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo Sacad Muuse waxa safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay afhayeenka madaxtooyada oo Sacad Muuse radeed waxa soo qaaday darawal khaas oo madaxweynuhu leeyahay oo Sacad Muuse waxa soo dhaweeyay maareeyaha dulista iyo hawada oo airportka ku sugayo Sacad Muuse waxa magaalada Addis Ababa ku sugaya wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire oo isaguna dalka Ingiriiska ka soo duulay Addis Ababa lagu kulmay ayaa isaguna halkii ku sugayo awaliya cameraman oo ka socda TV-ga qaranka oo laba nin wariyihii iyo cameramanka oo Sacad Muuse waxa ciidan gaar ah u keenay oo gacanta ka sii salaamiyay Tani oo Sacad Muuse watanaki ciidanka jamhuuriyadda Jeegalan waxa halkaas ku soo biiray oo waxa weeye Sacad Muuse iyo awaliyadii soo raacay ninka la yiraahdo saaxiibkii rumaad ee nafta iyo maalka uu bixiyay Jeegalan kala socda keligii ina ka ahayn oo safarkii Muuse ilaa madaxtooyadu ka soo baxay iyo agaasimihii ka soo baxay ilaa darawalkii qaaday ilaa waxa weeye jeneraalkii ciidankii waday ilaa ninkii airportka ku salaamay maareeyaha duulista iyo hawada ilaa waxa weeye inankii wariyaha ahaa ilaa cameramankii ilaa darawalkii Muuse waxa soo raacay waxa weeyaan xabada awaliyada ah ee soo raacaysa iyo Jeegalantii iyada lafteedii la safeynayo la iska horgufayo oo si gaar ah laga dhigayo awaliya laan awaliyana Sacad Muuse diba darajo ka dheeraada leh marka horta madaxweynihiinu waa taa idinka Jeegalan lafteedii baa cadaaladda soo raacay in oo safarkii la soconin waa sheegitaankii safarka madaxweynaha from beginning to end waxaan daawanayay itifiiga qaranka oo ilaahay baa yaabi keenay inaan cameraman aan aqaano wariyo aan aqaano darawalkii aan garanayo inta aan agaasimo madaxtooyada lagu sii salaamayo ninkii maareeyaha ahaa ee duulista iyo hawada airportka ku sugaya waa jeneraalkii barbar cararaya waa ciidankii la raaciyo Sacad Muuse kuwa salaanta bixinaya Sacad Muuse si gaar ah loo dhigay waa madaxtooyadii waa ilaa Cali Shiro dibadda ku sugaya iyo saaxiibkii ina ka ahayn oo Jeegantii ka sii haray wala horgufay Jeegantii yaa lagu bedelay awaliya waa Sacad Muuse waa madaxweynaha marka weeye safarka madaxweynuhu wuxuu ku dhamaaday from beginning to end cameraman to drawl cidda safarka raacda cidda salaanta bixisa cidda dhiibta cidda militariya waana qarankii jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland ee lagu heshiiyey 1919-kii marka waa labadii safar ba bal hadda idinku dib u akhriya aniga nigu waa bay ukhriyaysaan waa labadii safar ee Muuse ee Jabuuti iyo Itoobiya saa dawladdii ku sheekay kartaa taa saacida cadaaladda ay ku sameynayo ku dhamaatay wariye Sacad Muuse agaasimi maraya meel ku sugaya tani iyo barbar cararaya iyo dawlad musu Muuse kulli cadaalad baa ka shaqeynaya dawladda haysataa nafta taa weeye Muuse wuxuu ku dhaartay inaan cidan TV-ga qaran kaheyn xidiin sheegayna inaan iman Sacad Muuse ahayn oo nagaasimay TV-ga ka ahayn oo wariye ka ahayn oo cameraman ka ahayn inuu xidiin soo gudbinayo raadiyoga hirgeysa fadhiyin oo aan maamulka ugu sarreeya haysanin oo aan joornaalka dalka ka soo baxay ahay saxaafadda Sacad Muuse xidiin sheegaysa madaxweyne Sacad Muuse xidiin yeelinaya beeruhu idinku qodobaya ha hadlina buu yiri carjuqna buu yiri sidoo doon wax wadaya tiisaas oo haysatay leeg waa kan
حبت حبت صورها عشان وشيغانت عندي ساقة كسي وقليد يذن يقلف تودي بلوك فول يريه مرة دورت شيغانت كليرات العداء سيد هرو الناما أول هروي ود السعودية ويجي يستبر السعودية يمكن يجي بلسيك له القفة مك عدالة ما عدالة بسيلة أنت هاي عدالة دموسة وحي إن تيسي رأي حوجة بيدا أنت مك عطاري جاي لي يعني وحمد الله كقصة عارف هي دبو إيجا هرري نبل إيه وآه عاود تعود من سفر كي موسى إنا كقول قد بيجي يا كقاعدة يا شنانا الكجي عينا الكجي يا مريا دول استوى ريبوت كقصة جاي يا مدحتوية ده أنت يا جاسميه اللي جاي مية سلام تصور بحسي إنما بتقولي مدح وين تري فرام بيجين تقول إلا مدح تويد إلا عربات كيس عن مسمى يلعب كلام ووين حبضه كاهي لو تشجعت كلا صعبها يا أول يدي عربات كيا دي سبب كيس ويسا سمعنا لا أنتي كلام حي يا في إنجليزي قرن ما يصير مدح ويني مرة عي كرتان كان على مت يدنا مدح ويني بدفاع عي كرتان وري على مت يدنا كاميرات دي مدح ويني عم واسطة ما كرتان كي دو بيمن غو كرتان إني تركي مت يدنا مح مدح ويني وقابل ستي أروع شور لقى جروب مدح ويني هم تين تين كلام ده واسيد الترجمات عارف وحسابر طول عليه الورياش شبرت صحافة دبرت كاميرا ما برتا من عيدا كبرتا أموره دبنت دبرتا أموره جوده تلك أمي رسالة وايل علي برتا مو سعيد كله كده حوالي سو مال الله ما اسمع عيسى تلو وراك تان أم سفر كاب الله ودي سفر وجود بيه الله ودي سفر وجود بيه مو سعيد تلو وراك تان أنا على علمان عن شيجين على برمبرو حتى تقول ودياش كم تهاي een odayaal badan oo gulwadeeyay la way jiraan anaga mana aan calaamada dawladda wax ka sheegay sheegana iyada ayadoo todoba wasiir haysta dawladdi shalay tolay siiray wax ka sheegaysay oo cadaalad xuduuda ka sheekeynaysay bal kuwa waxba haynin in general haynin in dawlad haynin in maamul haynin ee Soomaaliya inta kale in loo doodo macala calba maya ma halaal ma sabala ala calay madax weyni wuxuu yiri Soomaali inta maalin hadlay إن الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العسيس العليم كتاب في دولات وكنت جايب وقود بديني هو ليني مرخ سالة لي حتى ود أمريكا سير شمس عن عد وحي كوريك تو ويرى إله سبحانه وتعالى وترقى لي مرخ اللي ترجم عليه القرآن كان شل الشأن مرخ سالة طلب عصاوة ده مرخ سير وحقبت في السيرة يلا ما قرن كوا ما مرخ قد السيرة يوش قيني ما لم تدمره وحيني ماذا حويني شاني بعد خشى كهين إنسان ماذا حويني wax ka weyn baan ku guriday weerka xisaabnde waan kula dagaalamay dawladda rogi weey iyo dawladda jeegan leh marka horta cala cala waaka waxa cala guri cala cala adraan ka sheekeyay cala cala waaka Soomaali waa wixii ka sheekeynay todobaad sano dawladda siiray cid yareeyay waa dawladda jeegan la mubaahid laga saraakiisha laga daadinayo iyo kuwa arintooda la leeyahay xaqsoor iyo kuwa New York isla guri saasiinay iyo kuwa codkooda la daadinay iyo kuwa la kala qaybinay iyo dadka dayacani habeenna may hadal kaxiiska lagu rogo yar hadal kashisteed iyo labaatan sano aan madaxweynaha arag baan hadal ka wax weeye booyada xashiishka lagu rogayaan hadal ka biyaal aan hadal ka aan shanta dawladda wasiir maaliyadda haysan baan hadal timirta saxiidiga marka galmada la geeyay umada kala qatantay ma hadasho wal wax is iriyanayay jeegaal aanu dhahay xil labada cadarada ku heshiisay cadaaladda iskuulida maanta jeegaantina ka hin balaga ka xilsa safarkii loo baxay madaxtooyada waxa laga dareerinaya waa iyaga kuwa isagu nuusa sheegu wayu sayn cisheegu yiri la madaxtooye ka wasaarad kasta waxay leedahay la taliye wala taliyaha marxabuusha uu buu eriyeeyaa muuse sayni cuguna u fara oo todobadii sano ay tagnay waxa ka qaban way shalay sinaya ilaalinay maanta muuse ku diray afkiisa marna la sayni cuguma hadlo hal mar buu sayni cuguma afkiisa ku hadla waa habeenku maqas ka jarayo guri buildina warshadda intii sawo reysa maqas ka laga raa sidoo warshadda dharka inantay du furato maqas kibu sidii musitaa haddaad guri furanaysaa sayle ugu yar haddaad bishaaro furanaysaa sayle ugu yar haddii aad bilni furanaysaa sayle ugu yar haddaad waxa weeye dhaqtar furanaysaa sayle ugu yar sayle iimaanta xataa ma aamin sidii madaxweyne ku xigeen weeyeen awoodda ugu sarreysa Muuse Cali second powerna inay ka hin baalay dal iyo dibad iyo gudub wixii dibadda u qaabilsan in Cali Shiraa waliyadaas lagu aaminayo wixii gudaha u qaabilsanna waxa lagu aaminayaa jeegaanti iyo isaga waliba ninka saaxiib si gaar ah u leeyahay inay ka hin dadka inta kale waa de safar ka siiray maanta iska daawada wuxuu meel aan warkayga CCTV ka qaranka ay soo gudbinayso de Muuse way noo soo gudbisay waa way ka inaa ki camera maara Saad Muuse aga CCTV ka fadhiya Saad Muuse dawladda iyo Saad Muuse adiga iyo aga simihi iyo channel airport ka dulisti hawada uu kugu sugay Saad Muuse taan iyo ku barbar socdo Saad Muuse darawalkaaga iyo Saad Muuse shu akhbaarak saraatis soo gal khadka sidee kula muuqan safarka Muuse weeye ka tii hore waatay ku hadalay
سهرها وضعك حماتي والمرينية عندي وبحن إلى سفر كفر قيسو يقول فري بيبي مرك أول على يال محاك أحد لا يال وعدالة وما كشيء شان يدبا دني ولا لي مودي يقول لي وار محاد تقال إن في صوت أو تقال نبى يقول لي وار محاد يقول ده ليس كاجل هبر برم تيدي نو نو ميلتري بيس مرك سنة عدى لي روسي ولا لو عدالة كشيء ماشي دحيح دحيح يقول عدالة هاي سويسة موسى لفتي سمعت تشيغانتي بودادين ايا الا الذهب شيل هذا تشنو سولو ان راح نبدي دي تبوتي فيري هذا تشنو واحد كنت ترتاح ودا هدي عاد كو سو غلا خطك وانا دي من كرتو بيني كا غادي انت كلبا مركا ان حارتها والله يا حارتها ما نطلع وترورتا أنا قبل يلد أولي سين موسى from beginning to end سفر كيسي كيو خرايا كدمبا وما نطلع وتر أحمد بلا يا سوق لي يا دي ربك الرحمن كان عليك اللي بوك كان أنت وش غير وين ما نطلع وتر سفر كي والدولة دي دين ما طالو قفوا بعض كنت عشان هي أسرع يطلع لكن عارف الدولة دي دين ماركو عدالة دي دين ماركو مامو دين ماركو عشرت لك يكون بحي سيدين ماركو عشرت قال هذا كان صوت يكون بيد كوروري أو سكارون بيد هذا سكوا ويدي مرك هذا تقول إن الحقيقة كه الله عن الريال تيجي كه الله أو وحوي أي وحي كه كه الله أو عندنا وعب سنين ما شفته أنا أقول عيد الله لعنة كعب سنية ما شفته عيد الله لعنة كعب سنية تلف مرك تشوفي ده وكان موسى لعب شو ده مرات يقول هو يقعد برينا سليك إلى هدي جيو سليك هذا سوبر سكت حسي حلاي حلاي في ده قاضي أبو دميتشي لكن تقول يا ترى هي شقي في جنب ده على الحال ده خلاص كل والله هم بقى القوة مثلا الحاجة اللي كسر شغله لكن عبس قلت كان عبس أنا سامي شو تشوف سيادة ده لقى عبس وين سكت ما خد قصه يقول بدور كي كتشي هي يوم فلي وين رجيسة خرب اللي مرك تلقى تبي بعد هذا الشيء يا هو ويا عن أدي سوايا قيوم بيكون يعطيني سيرية يا كلامه ما أنت ردت كذي كله يعطوه لو أفكر أنت عن شجعه الجيسة كان شجع على وحرية لكن هاي بدل السلطان كي شجعان في سوقهم بالجيني عقلا دي سلاطين تكلوك شجعين يكون وحرية يوه الجيني وأنت كاي ما هحافد ديسة سقى كل الصعدة وحنا كود إحنا خسرتين يوم وحنا عبرين تاني وحنا يسون ونروح حنا سقى كل الصعدة عاو صاحب الأدو بهني ورا الله يدعم أنا بقول يي بحجز كده بورسي في قشني جبويو هاي هاي داي تكاسي واي يقوى بس صوبارا وسيارة كستها قلال شقالها هاك قلال مامو كستها هاك قلال الملكتريك هاي يقان تعليمت هاي يقان حفظوه ده هاي يقان فور إلا أما يريد اللي قوسي بي كاد قولها ديقان كاكين سطرة خمر بقى لقدر بي قولي تشاوة أنا والله أفرا انت خمر اللي قدر بي يدر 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 وش على سد حاجة الله ذكر هنا قال فيها إذا لصوص صار نقول بها بيت توحي صوتها صمت الضبرة صوتك هكسوت كذا أنت كلا وي وي برتاف نما صوتك هاي اللي عادي ما يسألون أنتوا عسل كي عبو أيوة يا رجال صاق وقولي لك لك من كتبنا عايز كتلة لصنا أنت تروي سخلاسي هذا سدو أيوة أمير أيوة سقام يا قطر بس فيك الصبح هي إذا ما أنت بمصور ولا هي كرت إذا أنت على حاجة كتبي إنه كوك قصبين يتشجعن لي مسيرين هنا بقولي مسام موسى انت كو حزبيه ده كلامك صعب حيل ابو ولا لين عند الحان صوتك او مالكي اسلام من حله الى موسى لو قولوا لي دكان يرى او غوتي او كو يلا ان موغه يا غوتي ده نيبر كيسه كتالا يا غوتي ده احمد دغح كتالا موسى قولوا لي تو عرف كسا وروري او دغلا كا وروري هاري اريس كا وروري او غوي كا وروري انت ابو خو قولوا لي دمت عدلكي سمسم رأي الله تريم ما هو البوسارة ولا بدقالة وما هي بجت أم عن صحيح ما هي ما هي أي سوي بس سدد قاري هل هبين قلت له هذا الله هاي سؤالان دبسي هري هاي الملتري كاي لعلنا كرتشتي اللي تلقى تقرأ بحكمة دب أو ربنا قغبت دب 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 على حرف سنة غير ما مر كلا سكون دافع فرق على بنتي ما كل حبي دين ما هي لكن واحد دين هاي أنا دين دوضو فلسطين بقى مقد دوضو سنتر لندن برادك نبر برا كيف سيجا ودي ده سلقة من التراء هلا حبوش أو كان تاني وارك داي أقول هذا البربرا نكون حرين إن عليك أنت تلفون الله يصوت راي تدرس صناعي نبوق على طمع المهي وجود البيئة البربرا تركش كي
وقبيلات عادي قد لك كتير يا واقع قد لك كتير انا يعني قلت تيجي غير مسؤوليتي ولا سؤال بس ريبوت كلمه الحريه عصام صالح قاعد تكد تكدي مركي اندول استاغينا والله ما كونتندر تمشي له سنترال باك سو قد حوالي جنيه طبعا قفوا مشاهد وانا اكسن وقري الباب بضل الحيطان واحنا صغ ماسك وبتشتو هيك بيقول لي والله راح حلو تعرف طبعا واحد كان عضي العداله يلا هيدو ضيقه لا قاعد لكن يودي تمشي له مدح دغون أمورتي أنا أحسن أن هذا قالوا الحرية إما كانت شركة الجيبوتية كيبل كهاتي عاد كيبل تر هذا كيبل كالصومالي أن سواق هذا مية أنا هذا كيبل كان سوتشي ديني أنا أحسن وحلوة الدستور كخرجة تمريد الصومالي لأن ممنوع إن كيبل كانت برضو فيرس وإنا السعود وردية تمشي لا ود السيرايوب استعماري إنا السعود لا ود دوري يعني استعمار الموسى يدوكم حاجة استعمالها يسا قال لا رب بعض الله قد قهضا يسا عصور بعض البحيان يعني وكي لو تشيه يو تشيه يستاهي لما كان كلا واحد يفنق الشرع يعني ادي بذوت عدوكم حاجة يسا عاوه هدات هذا الكتريك بانكيني يا صول لرو دلك او ناكسن وچبن دامشين بس اكو عبرني دب حد كان سنكر تامي تفتو قناع سحافات او حران مد كيني كرتيد وكام امنر ردو فيرسو قاد كينا افتلاتو عاوه ينا عدو حصامر ايا بلي قبلي oo halkaas aan Itoobiya qaad kaga soo gelinaya mamnuuc in aad tilaha been baa lagu kicinaya waa la xidhaya saas loo qabanaya dib mamnuuc wey custom kale ma jirto waa inuu custom ku wajahla noqdo ganacsiga miibiyaha waxa lagu lagaaga sheegaya in dhaqaalaha dalku ka soo baxo wajahle iyo dekedda berbera la waa miibiyadii muuse sii gudbinaysa kamera maanka sacad muuse noqday kan kale reerka noqday ma aha inay reerka noqdo laakiin waa inuu reeraha Soomaaliland oo dhan noqdo شغاله تي في وشغاله الدوله بده شغاله منام وانا عند الضر واتي شريت تونس موسى الى كاهن يو سيراي باي نوغو شيكيين هلك مريحان با هيستال كان مريحان با هيستال جنرال سراي وا مريحان دوله مورغان وانا دي حراين ان دور كانوا غلينا هي ولح لو دنت وهبلو دنت وهبلو دنت وهبلو دنت وهبلو دنت ولا تي لفتي دي ما انت ياك اسمعي ثان مركا هذا محمد قال لي سوق بصوت هذا المخط كاك حمر ملانية ويا يا عدنان عبدي السعر ديت saali di sheegay marka ganacsigu dad gaar walaalayaal u xidhay wala ila awood haysto wasiir kula wasiir kale u xidhay oo awood ka haysta madaxweynaha xafadooda wala qof kula bacheer gool wadaya san gool u taydin sheegay ganacsigana dad gaar ah xidhay daab shir sibir ku isku dayo jeegan talafteedi ba isku dayo sibir tiray berbera soo shiiday wuxuu la wareegay korontadii magaalada berbera ee taargeysa oo ganacsatadii dhanka wuluuriyay ويلي ميل بالي سبو ذا جيني اخر كين عب ستيب باي ستيب ستيب باي ستيب شير في غوبا لا ما يسقى قاط عد كان لما سوق لي كرتا كان حسيا انا بورها عا وميت خميد يوم موسى المدريين هذو كانوا وا دم رده غير با مالو تي سويد كان يا عيو غوري دوني اني كا قادان غير اسلام يرو عرب او وحا وي محكمه دي كسور جيدا وحا كنت تغيت انت سيدين هويه يا انان خبر جعلا با تغي او ريس مثلا حاجه قد يهي waxay maanta dawladda noo dhalatay heerka san guri ka qaadayna waa halka maraysa in maxkamaddii la isu adeegsado oo reerahi guriyu ka dhaxeeyeen waa guriga islaan yar oo maxkamad ku sameeyay shaax oo maxkamadda saw uga soo jeeda heer ba maanta tii suudhe ka dareeray aniga qadka telefoonka iga sheegay ma doonay ina si gaar ah u faafayo waxay u socdaa maadaama reesama ta caawa qabsaday in dhulka reesama ta la siiyo oo laga qaado baadaye guriga gimi soo gelisa madaxtooyada marka mid dowlad baa haysata ma laalay haddii balaar fiil la isqabsado oo madaxtooyada soo galayo qofkii la xidha madaxtooyada soo galayo ganacsigaad furanaysa madaxtooyada soo galayo taa waxa lagu helayaa awoodda militariga la isku shandaynayo waxa lagu helayaa awoodda ciidan ee la kala qaybsaday waxa lagu helayaa awoodda systematically dad gaar ah looga ilaalinayo ayaa waxaas oo lagu helayaa from house to balaar la isku qabsaday to agaasime ilaa safarka muuse maanta oo from beginning to end ku dhamaaday uu awaliya jeegaa
ودقاقي وا كاميرامان وو سوداي وا مارايتي دوليستي هودا ريبوت كو سوداي وا لا سلاماي وا تاني عيدا ما كوريني وا لا قاداي مدحتويدا غودها دلك ديبدا تعال هشيس كانو مو هاي هشيس كانو و خو هاي راي غرحس قديه عرب قديه بالبانت قديه قبوي قديه سومالي لا راس كامبوني لا راس عسير هلك لا يدهدا انغا خي مو هاي لو يعدا الا جو dadku tuuga inay u sinnaadaan ay maamulka iyo dawladnimada iyo ganacsiga fair share systematic ay noqoto. Haddii kale aan dadna bilito ay imanayo duurka gelaya. Duurka inay galaan dadku waxba ugama dhibna. Caqal yaroo la kaxaysto iyo hebel la laalusho la ilaa biyaha xabadiina eega, xashiish xabadiina eega, xagana eegi, waxay socdaha eegi. Eeg, waqtigii waa la dhaafay. Caqal hunguri la qadaysiin jiray. Muuse waa dad laba caqal madaxtooyada Israa'iil ay ku xareen waqtigaa waa la dhaafay. malaayiin gurbajooga jirta lacagtii ay waxa weeye program kale gelinayeen aday kugu dumilayeen hadda toogsan weeyd cadaalad darada safarkaaga caawa ka muuqatay ugu dambeysay ee saddex saddexda wasiir ee xafadiina isu dul saaran ka muuqda hadda toojin weeydo hadda generaalada ciidanka dib isugu habeyn weeydo hadda cadaalad ka shaqeyn weeydo tii shalay siyaad ku dumeed qayb ka qaadateen aad ka sheekeynaysiin propaganda safar oo ugu jirtay umbay dadkuna ka sheekeynayaan waa cadaalad inaa ka saacad muuse iyo inaa ka dhulbahanta iyo ka gabooyo iyo ka gaaxajis waxa waxay u leeyeen inay subax shaqo tagaan cadaaladda u sinnaadaan shahaadadooda lagu kala saaro saami qaybsiga wasaaradaha shaqadooda iyo maamulka dawladeedna aad qab qaybso safarkaagii bay ka muuqataa soo degaagii bay ka muuqataa maamulka bixisay ka muuqataa ka dhisan ee yaala ayay ka muuqataa waana qaad sida waragtaa xamda ayaan ina waliid ka soo qayb gal marka ilaahay subxana wa taala horta dadka xaq ah tuso anigana ay muddo inaan qabyaalad ka shaqeeyo waxaan u qabyaalad ma aha hadda taad fiha soo dewa opini laakiin anigu shakhsi alo salaam alaykum alaykum assalaam abda xakiin soo dhow warina adeeri war oo fiicanahay walla nooraya safarka muuse ka warran bal ee ku dhamaaday walaay walaal war ee awaliye ku dhamaaday ee diyaaradda ku koray awaliye ee jeegan madaxtooyada ka soo baxay awaliye ee jeega igu soo celinaya ya igu soo celi u dhaafadalkaasi dawladda muuse ee dhanka janjeeda sideed u aragtaa iyo cadaalad darrada aan dalkan si cadaalada loo qaybinin shalay laga qaybinayo cadaaladii siyaad ee muuse iyo iranka ahin iyo siraayiin shalay ka degayba ay kow ka ahaayeen dadkii ka hadlayay in militarigu aanu saami qaybsi ahayn dawladdu saami qaybsi ahayn maamulku saami qaybsi ahayn nidaamkuna u ahaa nidaam qaldan kan maantana sidaasi leeg ay socoto sideed u aragtaa aniguna adeer waxaan u arkaa hor dalka anigu ma joogo intii horena dalka waa la socday siyaasadda in badan baan eegay daawanayay marka anigu waxaan keliyaan la yaabaaba dhalinyarada hadda aaminsan amba wax moodaya waxaan hadda election ka soo baxay ee kale muuse la doortay iyo doorasho xalaal iyo anigu waxaan ma aaminsanin walaalo ma garatay markii hore wadani uu tartamayay anigu waa ogaa markii horeba inaanu cabdiraxmaan ciro aanu kursigaas imanahayn haddii qur-aan la akhriyo wax walba haddii la akhriya anuu imanayn waa ogaa sababtu waxay ahayd markii horeba iyadoo la tartamayo ayaa axmed siilaanyo waa kii hadallo badan bin afkiisa ka haynaa markii dambena muusaha maanta madaxweynaha sheeganayaa wuxuu ahaa ninkii afkiisa ka yidhi soomaali weyn baa wadani lugta kula xidhan yahay soomaali weyn soomaali weyn marka la leeyahay cabdiraxmaan ciire lama durahayn lama sheegayn waxa la sheegaya qabiilku ka soo jeedo sidii 49kii dhacday oo kale marka ciidamada generaalada laydinka casilayo iyo maamulka iyo dawladnimada ma waxa ay ajanduhu ahayd in dadkan ay yihiin soomaali weyn marka hadii tan ciidankii idinka ka casiray soomaali weyn maxay idin diidayaa ilaa shalay bay socdaa qasab laydinkaga bakeenay soomaaliya ninka u dagaalamay lix luha maanta ayaa waa isaga noqon kartaa calanka waa qaadan kartaa haddii tan cadaalada ka weydeen horta waxaa jira fikir aadaa jira wiilka jeegaanta amba haddaan dhin kasta wiligaana qabiilafkaga soo fahmin laakiin hadda walay fahmaya wiilka jeegaanta wuxuu aaminsan yahay wiilka habar yoonis inuu yahay soomaali weyn inuu ka dhaadhacsantay inuu soomaali weyn yahay waayo waa wax siyaasigiisu ka dhaadhiciyo wey aniguna maanta waxaan aaminsanahay shalay toola haddii laygu yidhi soomaali weyn baatay shalay xabadda laygu dhufanaya lalaa soomaali weyn baatay
سلام مركي هادنا للترتم يلا يري واحد ولب إلا ويلو أو دبتي دعي طلبة اللي هي واي لا ديمقراطية بين قاعدة نواية هادنا سلام يطلع الله ليه ودم بيلا لها سومالي وين هادنا كرسي دي عن أوجا سومالي وين خاصة إلا يغاز هادنا ما أنت سدير أنا هو آمنية لو ويل كتشان تبو حامسين ويل كان كلا وا سومالي وين بو الله لينية الناس دي أنا آمنية أنا مدحوينا مركية أنا ويل كان مدحوين ولاية أو تشانرال بول لاية هاي oo agaasin u leeyahay oo wax weeye talin u leeyahay oo shaq uu ka soo rabaxaa oo shaq uu tagaa oo tuush uu ku maydha marka dee mara dadka dan yar tahay iyo kuwa saraakiisha haysanin iyo kuwa tuushashka ku wareega xashiishka xafladda lagu daadiya ayaa soomaali weyne warabtay dowladdii jaale maxamed siyaad barraba waxay lahayd dad isaaqoo daba dhilfiyaa bay lahayd tan jeegaantuna maanta waa dad reerka iyagoo daba dhilifiya sida rag badan aan garanayn oo aniga isku jufanno sida cali waracad oo kale afka ka dhowran maaye waaxyahaya waa ka hadlaya inaadeen ayay haysataa marka anigu ma aaminsani madaxweyne uma aaminsani muuse biixi ina kaahin wasiir uma aaminsani jeegaanta uma aaminsani waxaan u aaminsanayaan anigu aaminsanay waalkii ismaan cumar doole warnimayahow haynu ku dhex noolaano nabadana haynu la ilaashanno hadda ma garad oo markaa ma maamul baad samaysanaysaa mise maamulkii hore ee aad cadaaladda dalada ka tirsanaysay baa saxmay mikoo kaasaad raacaysaa maxaa ka muwaadinaha cabdixakiin ahaan rag badan halkaa ku jirana way garanayeen waxa ii qorsho ah oo aniga iyo dad badan aan isku ognahay aanu rayga talada meel dhigna waxa inaad yartahay inaanu intii soomaali saxa laga helayo soomaali ka imaanayso bal wax lagu wada heshiinayo inaan dadkaa kursiga dhex noolaano inaanu nabadayada yar haysanno dagaal iyo maanta dagaal sokeeya ma rabno dhibdaadiid dhigdaatana ma rabno maamulku dul samayn mayno siyaa yar toddoba sano uu haystay adeer uu qabyaaladii wax walba ku haystay haddana aamusnayne maxaanu muusena ugu diidana dee afartiisa toddobadii sano isna hayso oo qabyaalada iyo xashada iyo caqorintiisa iska wato yawaayo sow salay toolaba toddoba sano intuu siyaaya haystay waxaad ogtay qabyaalad muu samay waayo salay toole markii siilaanya dalka qabsaday shirbeeleed lagama horin shirkii habaryoonista kii habar jeclada kii reer hebel khaatumo isteed awdal isteed warwaantii siilaanya dalka qabsaday bay ahayd muusena waxaa ka sugayaa mar haddii isagana maanta uu qabsaday de inaaday wax badan baa sugayaa soo socda markaa hor dhici maaye horta inta reeraha kale bal iyagu diirayaan ay diirayaan anu waan aamusnaanayaa waa sugaya waaye aad iyo aad baad u mahadsantay cabdikariim ammaan waaye inaad cabdikariimaad uu mahadsan yahay inta ilaahiyo farmaajo ka imarayo oo dowlad saxa oo soomaali u dhanta ay ka imarayso waxa uu magaalada hargeysa ku dhex sugaya cadaalad darada inuu ku jeneraal lahaado ku shaqo lahaado ku agaasimo lahaado uu dhegaysta un propaganda channelka jeegaanlan maanta laysu bedeshay awalan sida ka muuqata safarka muuse biixi alsaamiri wayahay waxaynu imika qadka u dhiibi doonaa qofka labaad ee soo gelaya isagoo fikirkiisu hadlay dad badan oo xanaaqsan oo le waanu dagaalamaynaa baa jira qaar banaanka uga baxaya baale waanu sugaynaa qaar baale muusa lala shiraynaa waan waxbaanu saxaynaa shacbigii somalilan waxaan jeegaanahayn welida aan maanta aan awaliyada asalka ahaynin saasay usii kala daadanto jeegaanku laftiedii baa ku kala furfurmaysa cadaalad darada wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka shacbigu saasuu u karayaa somalilan afar bilood baan joogay waxaan anigu arkay dad fara badan baa arkay dadku way cabursan yihiin afkii ummadda doonaya inaan ugu hadlo oo aan xaqu dirin ahay maadaama activis ahay cid gaara oo aan ku dulaynaya ma jirto cid gaara nacayb gaara u qabaa ma jirto laakiin sidii aynu diidnay maamulkii jaale maxamed siyaad barre oo dad inaga inaga midiba ay ku jiraan ayaynu uga soo horjeeda anigu maamulada kii shalay ka degay iyo ka maanta ku fadhiyaba haddaan mar labaad idinku celiyo safarkii maanta muuse iyo kii maanta inuu tiri jabuuti balkana ugu dambeeyey meel waxaa ugu dambeeyey buu kaa la sii jiidayo mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan wuxuu aan la baxay safar uu ku tegaya magaalada addis ababa waxa uu markaasi amuurtii iyo hawshii ugaga sii tegay agaasimaha madaxtooyada uu salaan gaara gaadhi lagaga soo qaaday waxa safarka madaxweynaha sheegay afhayeenka sacad muuse agaasimaho sacad muuse madaxweynihi sacad muuse darawalkii qaaday iyo gaadhiga hortiisa ku sugay oo sacad muuse noqday maarayaha erboodka salaanta gaara kusiiyeye sii nabadgeliyey hawsha usii dhameeyeyna waxau noqday maarayihii sacad muusaha wasiirka amuuraha dibadda sacad cali shire oo addis ababa ka sugaya oo awaliya cameraman iyo wariyihii warka aniga iisoo tabiyey inanka kamaradda duubaya tv-ga qaranka iyo wariyihii warka ii sheegayeyba waxay noqdeen sacad muuse janankii ciidanka oo ciidan gaara safka hore u dhigay isaguna sii saama waa jeneraal tani oo sacad muusa yaa safarka ku weyliya wasiirkiisa saaxiibkiisa
قالك ايه شغال في كسوة هاي كاي اول هو اخر هو حكم المعظم شغال الا انت بتحتاج كسر بحي الا انت تقول فيه الا انت تدري الا سفر كيان دي السبب سمع لها انت كلام موسى يعني دلاله هي هو يعني كونستيتيوشن يدل دوله نمدي موسى لها هي سفر كان يساقي من كل ماضي حافد ويسي حافد يسير كسر ماضي خيرات في دل كل يساقي حافد يسير كل ماضي انت لسه سعودي وهي هي وحي صوت طبعا انا اقف كلها دير عبد الرحمن كان اللي كان بيقول وين انه صاعد سنه سنه ده دوني سنه كسر قيد بشار بروجرام وكذا مانتي بحق بقى ودليدي وحان هدا سود وين هي عاصمه السودان اسمه سود ابو ادي وكوها قالو عبد الله محمد حسين نوى تروح كتاب ربك الرحمن كره لك ادعو اسمه السلام عليكم في حد ما بقى يا اسمه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله في حد معانا السلام السلام يا سيد بارك دوله موسى يوم سفر هذا وبحي يوم شخصاً أنا كل ما أنا مسافر ومريء تكمل ما أنت سفر كيس تسوون قشة دي سوون تجعل إياه أولية يسعد مسأيو. دلنا كو قبيل عايبنا قبيل كون نقرب بين عيننا. كريم إياه واحد قال الله إنه سامي طيبسك سعد مسوى غير شرف يا شيخ يا شيخ قال بلي وقرمة السومالي لا سامي طيبسك كل سعد سامي طيبسك كل سعد دولة ما بيصنعوا نحن هنا حاجة ولا قبلنا ما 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 قلت ضناركا مصدي يعني يقول عين أو هبريرو أجي قلت ضناركا ما نشان بعد دالة ده كسو عليا ده إحدى سمرهم كيف قطنو تضلم بعضنا يعبش ده تحك لي ده ما نشان بقول كلام ما كان عادو هتش من تالي ما تلاه إنه سيسوك أنت تكون كلا تيجي يسوي خدجة كده ما دارتن نیم نیم کی سومالی و کنن یکی به اول کشی دی. یه سومالی دن ات نبودن من لاش نبودمی مو ات نبودن. مکن آخی بطل کیرا علی کبوس هست لگد رو فیو حمر لگد رو فیو عروت شغل و وی رو سد حتی بقول امالو بگر و بقمان یا حمر شغل و غیر میاد سکی تگی سد عدالت داره تو حکر مبضی رو دگان. عدالت داره دارتن رج عدالت وای بال سید عوش کلی عمام ما باورش میکنم. ما قد عدى عدى على درة زي ما هو يس إما يكون بيصاب بحد تي سي أي ولا سكد القاطي ما قد الموسى ده موسى إن كستوني ديكتاتوري يو هذا جو الميليتري يو نحكم كبو كوف يعني نبني كمان مسارة سيا بيو كذا جي بدولة دي صوالي وطيع إذا ما دي صدفة ما هي كمان عاد يعني أنا شخصيتي سنقول شيء قاعد وكذا جي نيك نمت بتاعت كستابيس كعلي النساء لكن ده شخصيتي سنقول شيء يعني ونعكسن معها ما كل يالمينو شخصيه دي سنكوشه جاء ما كان واحد شيء غير الرز بدنا بس نين إلا شما نيجي أنا دين عدالة كانوا سراكيشن وري عيد مثلا وري ما مريرك وقوم بمش كنا ما تودد كنا وري دعقل ما هم حلانة ماشى سو مالنا تطبع ولا سمستيا ولا ساكتي على كسو مالنا درجنا وأودنتان لوجو هاي ليا وعادينا كنترول لوجو هاي ليا. لكن موس هبقي يا تو شارع تعرفين وسير كل ما أنت دولة دي سكمل دنا وهبقو حرايستي جريجة أو وسير. سير دارت أردني كتابة عرير موقتي وقبيل كان ظلمنا يا وعرير كبر ضنا لوجي. على ناس مية دويدي داس على ناس مية دويدي مركزي. يا مين ماو تمام ما هو أين الشيء تعكس كدار ما هو أين ده يعني ده هو قرحية تسوى عدن هو قرحية مركو كوري مركا عارفه سيدا الشعر ده يمنع ي على ناس كلها قرحية بتقارن يا مركا مسوي حكوي بقى تقارنا هو طول غاضب هسا أنت هسي أنا هكاك كوير ودني
قفكي كلام بحر إنه جلس قيم كلام وأفران تي وأفسحن تي وأنا سوق وأنا يا قف كلام بات الدرب رح ما كرال لك اللي بق أحمد خالد صفر كي موسي يدور ده موسى ما أنت وجود البي سي وتعلم كي تقول علي يا رب العيال ندي أحمد خالد هو قال أنا يسجنه ويسوق لي أدرى بجرح معك راك اللي هو هني يا دمر بحق بقول لي إن دمانتي بعض الشارع دمر كل يجا بابلو أو بريج وهرب السبايد الدبي وأبابلو وعدل الدخلة الجديدة يا الله أو تي في هذا كان الله مركب ما أنت وين إن أنت بور ما فرد إيه تلاس عمل دبعته دكان هي ستة دمانتي بوضع هذا الشعب كدي ديدان عدل الدخلة إذا هي ستة دمانتي من ملك استوفر ديدان واللي دمر كوي أبابلو إن أي توسام دتكو أي هذا وحري إناف السناف تدرس سنة دولتي سيرانيو أيام أوفر دني عدالة درو يا حضرو يا وحوي الدولة ده إنك تشتري ده تايم سيناف the clock is ticking عدالة درو لما قارن كرو وين اسكتش وش يصير أفر بلاد بنا وحوي يقبل جاي يقبل كل ديون يا وحوي حضرك عن الصوت وأنا رجيسي اللي في دي what did we systematically وحوي abuse by the result تفيجاس موليد شفاق موليد شفاق مزودي هنا و systematic abuse والله عليك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله هذه يا دول ما ستة سيدونا اسمع اسمع قلتين هذا الأد بكو السلام يا زيجي أصحاب يعني الله يسلمكم سودو وين سودو برامج كيف خصوصا في ناس ما هاي عدالة الرضا كتير تاين ضلف حسيت وقتها عدالة هذا الدلك كتير تيجي تشنشر كا مامل وحيد أورنج ليس مالان أي تشنشر ستي تشيغالان أول لان سعد مسلان والله يرتو صاحب وحات شيغان شيغان تاسي قرون كان يبريهن وحيابهن نوسق ده يرتو فعلي كما أنهن إن معناها واحد سنة واحد نجا جوده إنه نعرفه ما وحي نجا نجا آه أرتو نجا أصلا لا أنا سمعه النهار ده حدا نا يوم كان يكون بيسكاش في عالم كوب تاجني عن دولة لقى اعترافي مركز إن وحي قلدمة أدي حكومة داس وحي كقلدمة حق بنقول إن هاي شعب كي هدي إن هاي نجو واحد كستوى قلدم إن إنه ده لين عكسه مرتي لين عكس استجنو أنا كتر شنو ده مقرنسة لكن واح أو مرتي قد يد السومال لا واح كهوسية إن واح كود ما هاي نادر مقرنسة وحن ألقى كقول علينا يا وقتي سديت سديتك في إلا وضبايا قد اللي بيجي سديتك في وحين وقال لي دولة دي نحن في الصومالية أو عن دولة دي شيء سواء وذا قال لي إنه أو اختيار كنا كنت أقول له الدنيا حتى تي قولي ده اللي نوسي ما بدي دولة بين السماي السنة إنه وقولها سرقة عن كه كوي لا تنك أكتوبر تشال الحين سياد برهاي نلف الدنيا وحين وحكت دونا ناي إنه قوني ستاك laayno la dagaalano maamulka markaa jiray inagoo tirsanayna in saraakiisha shaqada laynaga qaaday maamulka iyo dawladnimada iyo awoodina ay jajjeesatay waqtiga baxaynu caruurta dahor iyo dulcad iyo rabasa ugu laynay oo dhibaatada argeysay 88kii diyaaradii sadexda ka ugu soo gaaminay hadii aynu wax ka hooseeya calaamada Soomaaliya maxay cadaaladii wada kale oo revolution kale siyaad barre xaqayna uga doona weyn hadaa maanta hadleeday dadku calankii الدولة ولا جاء اعتراف سنة إن كوبي سجاشن كي لو بقص في سومالي ناشنال موفمنت إن أي نو سيدي إن أي عرق عبد النوع إلى نوح كهوسية مو يعني نوح كلا إن كده دون اللي عرق كاسو إسلا سراكيش هيرجع على لجدة دي ما كي ولا لو السعودية قارن أنا لو بابا أقول إنه أنا قوانين درافية ده يبيش ده ألف تو ده كم ده السيستم في الدولة دي مرة كتشر جرو إن ما قالوا إن كقارف قارن بيارة عبد المرخ يربي يعني يونيو كلا بيلا بعدين مليون وكم دقيقة اللي يري على دي ملك الله مرينا يعني على كم قدر عامل ماي لا حفظ أعرف الحشيش اللي قرروا إن سكول الذي أي نقطة سكول الذي كان محمد سياد بركة تجي ويسكول كمحمود أحمد علي ورعدار حرانة أحمد قري وحكوا صفر رأي سن كنا من اللي يبيه مو يعني الشيخ بشير كوي هاي إن وحوى يلاميد وعين لاميد كان السياد دكدو عين دكدي كان السياد واحد طرف حكوا صفر رأي سن كنا كوي دو كوبية 8 مليون مذاك هرجي سووا دغدي مو يعني سلامها أيو طرد دارها يبستان عاو ولمدي محاين الدولة النمدية عانا في الصومالية قد يدي عين اللحظة كي لقيتها غير بيرتح الرياد دقو إلى الشو ويني
oo ay siyaad si kale ula liidgarayn weynay ama way naga dhiman lahaa ama si kale ayba u samayn lahayd. Laakiin waxaynu ku murmaynaa ina kaahin iyo muuse iyo cabdiraxmaan tuur iyo lixle iyo intii dhimatayba inaynu bal si kale u xadaladayno maamulkii jaale maxamed siyaad barre. Tan maanta maxay kaga duwan tahay calan kale dunida laga ictiraafsanayn inaynu inagu maanta ku heshiino dhexdeenna dhexdeenniyo ayaa isla dadkii shalay toore fiqishini waslahawiye gabooyo waxa weeye kan kale matalaya daarood oo madaxweynihii qaranka markaasi ahaa maantana guddoomiyaha baarlamankeena isla inteenii qayb ka mid unbaa halkan usoo goosatay. Marka maxaad shacbiga adiga iyo dowladduba u sheekaynaysaan inaynu calanka soomaaliland wixii ka hooseeya dhexdeenna dhexdeenna shalay waay dhexdeenna isla daaroodkii inta maanta inala joogtay inta xaggaa fadhida maxaa calankeena muqadas ka dhigay karaaba united nation kee jaamacadda carabta inoo fadhiya soomaali mutawaxida lagu leeyahay bijaama ururka jaamacadda carabta africa waxa lagu leeyahay somalia commitisha united nation waxa lagu leeyay somalia commitisha dadku waa dadkii un hawiya kula fadhiya gudabursaha kula fadhiya daarood baa kula fadhiya xilka kula leh xagga ma intaa lagun baa joogta ma dhamaysatay ha horta waxa weeyaan tan ah maxaa inagu kalifay inaanu dowladdii kale thrask ahayd amba maaragtay soomaaliya guud ahaan aynu ka goosano aynu somalilan wax la dhahaan samaysano cadaalad darro kow tacaddi fara badan iyo dhibaato tan imaka adi duwaysa waxna waa isla inagii anigii adigu imaka laba nin oo san hubadee laba nin reeshas xaqabinayso maaha xaggaa isla inagun bayna aaminsanayn markaas dowladdaasi horto wixii ka dhacayba waa ka dhacay walana la wada garanaya waana taariikh ma garanaysa hay inagun bay ahayd dowladdaasina inaga ahaatee dowladda intaynu dhisnay waad ogtahay ciidamadii militarigii africa ugu weynaa ugu quwadda badnaa inta de soomaaliya dhan ay wada dhisatay in adiga lagugu dhibaateeyo adigoo calankii ogoloo calankii wata oo xitaa ciidamada salaan siinaya oo u hoggaansan in lagu dhaha hargeysa ma dhiisi kartid in lagu dhahdo gaadhigan ciidamada ku wareeji in maaragtay tacaddi lagu sameeyo in maaragtay dhibaatooyin badan aad kala kulanto adoo dhallinyaro oo iskuul ka sarro waxayna iska kaa toogto in guryaha loogu soo dhaco dadka la caburiyo oo dadka la gorgorooco iyadoo haybsoc ambaartay lagu wado ma garanaysaa isir maaratay isir nacayb loo dilayo saas baa nagu kaliftay horto inaynu maaratay aan la dirirno oo waxaa dowladda qurunka aan meesha ka saarno taase ahayd horta marka hore ma garanaysa dabatal mala dhibaatada kuma isoo gaarin ta ka dhacday inaan ku sheega mateena nimaka waan ku soo wada isig dadba caruur baa walaala doorasho gashay rasaasoo hoos loogu dhigay waa la leeyay qaar baa yidhi inuu yar dhaqdhaqaaqo iyo cadaalad darrana tirsanayna gobollada iyadoo gogo loo dhigi karo kaarabi la mariyo kal shaale caadi kaarasaa loo mariyay saraakiil ciidan ayaa laga dhigay laba reerood oo beelo khaasa ayaa saraakiil ciidan laga dhigay waa nidaamada very sensitiveka ciidamada la kala saaro oo qaarkood markii doorashada oo imanaysay qaar gaara laga daadiyey ganacsiga dhaqaale ayaa walaalkaas dhowr saddexda jeer igu soo celiya anoo ku jira khadka waxaan jeclay inaan ku bloongareeya haddaad iga joojin weydo amuurtaas waxaan ku saaraya blogga oo waxa weeye iga kaaxanibaya waa maya waxa qofku soo wacayo ku arkaya waxaasimarka walaalaa ku soo noqdo dowladda waxaa ku jiray golaha sare kacaanka isaaq saadir adiguba ogtahay waxaa ku jiray daarooda madaxweyne ka ahaa waxaa ku jiray gabooyo oo waxa weeye wasiirka difaaca ahaa oo ninka maraykan maanta jooga tanna waxaa ku jira daarood oo guddoomiyaha baarlamankaa oo meelo badan fadhiya waxaa ku jira isaaq oo isla inaga dhexdeeniya waxaa ku jira hawiya gabooyo cid kasta way fadhidaa dowladdeenin iyo taa iyo tamba isla tamba kuyidhi axmed guri caruur baa lagu rasaaseeyey oo uu rasaaseeyey alxaag axmed siraaye iyo maamulkii doorashada biyo iyo rasaas caruur mudaharaadaysa shalayna newbergeysa beelo gaara loo keenay si ay u rasaaseeyaan ciidamkii nidaamkii dowladeed ee sare ayaa laga habeeyey dad gaara maxaafadaha qaarkoodba biyaha laga mamnuucay wasaaradaha reero gaara ayaa ka shaqeeya ganacsiga tijaar gaara ayay u xidhan yahay oo aan loogu gelaynin calankiina dowladdu ma ictiraafsana oo dunidii ma aaminsana raggii shalay toola igu lahaa intaasaa siyaad kugu sameeyey isla qabiiladii xaggan unbay fadhiyaan oo sistemkii unbay iyagu intay soo yareeyeen ka yareeyeen toban koob iyo tobankii milyan ee soomaaliyeed ayay afar milyan ka dhigeen xuduuddii horena soomaaliyana somalilandna way kusoo noqdeen ee ingiriisku ku siiyey ictiraafka isla iyagiiba cadaalad darro ku kacaya
marka haddii alay adiga taasi kugu dhicin shalay haddii dad sistamka ay dad diideen inaanay maanta dad xaq u lahayn inay banaanka uga baxaan ama dhagaxa soo tuuraan ama hubaa soo tuuraan ama buuraha awdal ha galaan ama kuwa kale ha maqlaan beesha xalafteedu miyaanay iyaga qaarkood inay dulmiga ka yacaan xaq u lahayn. Waxa weeyaan tan dulmiga ah maaragtay dhinac loo janjeersanayo talada dalka ama waxyaabaha meelaha muhiimka ah amba manfaca lagula leeyahay hantida dadweynaha ama maaratay sida biyaha oo kale. Horta tan waxaan kugu soo noqonayaa maaratay mudaharaadka, mudaharaadka dadku markay mudaharaadaan horta meel horta waddankeenu dalalkana horumaray oo kale maaha ma garanaysaa wax wada liita siyaasada 80-kii buu ahaa marka horumarka buu haynay maya daa kaasi demba kaasi kaalama sheegi karayo kaasi yad waa dhibaato ahayd laakiin tan imaka yani horta wixii naga qaldan wadankaad ka arkaysay ee waati adiga lagugu akhriya labaduba dhimashay ahaayeen hooyo waxba laguma akhriyay dhigisho dhagax turki ilmaheeda ku weyday tanna niyubargeysa iyo axmed gurab ee caruurteeda ku weyday taana siyaad baa ka mas-uulaha tanna waxa ka mas-uulaha ta kan shaale axmed dhagax niyubargeysa iyo burcadii ka dhacday waxa ka mas-uulaha inay tahayn muuse iyo siraan inaadar dhigiso marka dhimasho islade marka waxaan filaya inaad reer gaara ka dhigaysa tan soomaaliland inuu isaaq leeyahy laakiin ma aha dee isaaq markeena isaaq malaha walaal isaaq malaha soomaaliland waa la wada leeyahay qof kasta oo deegaankaas xuduudahan maaratay oo isticmaalka dhiga dee africa oo dhan lagu africa oo dhan lagu kala qeybiyey maaratay imaka bakistan meesha la dhahda iyo hindiya dad waxaa jira wada dhashay aniga iyo adigoo kale walaala ah adna halkaasaad guri ku leedaa ana xaggana ku leeyahy xuduudka ayna kala qeybiyey adna waxaa tahay xaggaas ana xaggana nahay ma ogtay marka tani waa xuduudo caalamiya ma garan marka tan ah waxyaabahan dadku shacabku oo ku dhaqan soomaaliland la tabanayo in maaragtay lawada fadhiisto oo laga wada hadlo oo la ydhaha waxaaya waxaaya waxaasa jira innagoo salaadiinteena iyo cuqaasheena iyo wax walba wadana aynu ka hadlo markaa wixii aan samaha aynu ku weyno oo caadi lenoo diido aan sida siyaad barro oo kale wixii samaha aynu ku diidno oo laynoo jooji waaye markaas kale aynu ka dagaalamo laakiin maaha qarannimo inta hoos u dhigno siiraanyo ayay sugayeen ma waxaa leeda shan sano dambe dowladda muuse ay sugaan dadka cadaaladda waaye maya cadaaladdiina way ka helnaa muuse cadaaladdiina dhinac ma marin karo waanu ku qasbay isan kale ugu dulolaa ma fahanti qof wale oo somaliland daraa inuu xuquuqdiisa helo imaka beelaha maaratay somaliland oo kale imaka caasimadda hargeysa meelaha aanay biyuhu gaadhin iyo meelaha gaalka ah ee maaratay biyaha labada sacabba lagu dhaansanayo waa jirtaa waana xaqiiqa xaqna wuu u leeyihiin shacabku inay helaan wixii manficii dowladda cashuurta laga qaadayo shacabka iyo maaratay sidai ay u noolaan lahaayeenba adeega aasaasiga ah saakasubixii safar buu baxay waa madaxweynaha jumhuuriyadda somaliland oo ciise muuse cad muusa waxa weeye agaasimaha madaxtooyada kasii nabadgeliyeeyey inantii oo sacad muusa afhayeenka sheegay inuu safarka madaxweynuhu u baxay oo sacad muusa maarayihii ergoodka ku sugay duulistii hawada ee salaantii ugu dambeysay bixinayay wuxuu ahaa sacad muuse wasiirka arrimaha dibadda sacad cali shira oo waliyaha ayaa ergoodka addisababa ku sugayay safarkiisa cameramanka warka ka duubayay khaaska uga qaadayay wuxuu noqday sacad muuse tv-ga qaranka ka socda ninka weliye wareysanaya wuxuu noqday sacad muuse jalanka ciidanka wuxuu noqday sacad muuse wuxuuna kaxaystay ninkii jeegaankii saaxiibkii ahaa safarkaasi waa safar dhan oo dowlad somalilana ilaa garowga ilaa low yacado wasiirada dacbayna waa saddex saddex wasiir marka la dhaarinayo wasiirka xafadiisa saddex buu haystaa halkay wasiirada kale xafadhaystaa horta inaada dhegayso waxaan diiradda haddaad saarto qof walba waxa layidhi qof walba meesha bugto baa balbasha waxaan diiradda haddaad saarno oo fiirfirsan waxaan qulun bay noqonaysaa inaada ma garata marka aniga aniga ahaantay walaala wasiirkeeni qorshaynta soomaaliya alxaag axmed maxamed siiraanyo oo markii dambe somalilan gooyo jabhadda duurka galay xaq miyuu lahay inuu diiradda saarsaaro dowladdeenii siyaad ee sokortii jawhar ee dekadaha dhisaysay ee iskuullada dhisaysay ee iska waxuu qabsay ah soomaaligayna bartay alxaag axmed maxamed wuxuu ahaa siraanyo xaq miyuu u lahaa in jeneraal maxamed siyaad barre kacaankii waxa weeye daarood daaroodna dalka somaliland ay nala leeyihin soomaaliyana ay nala lahaa oo ilahay ballaadhiyey etoobiyana ay nala leeyihin inuu diiradda saarsaaro mucuqdad khaasa haysay marka oo daaroodnimaa de marka maxaynu daarood somaliland uga jari weyne inuu sool iyo sanaan u haysanaa haddii xanuun iyo cuqdad iyo caabuq daarood inoo hayay way baasha inoogu dhex fadhiya guddoomiyaha baarlamanka maxaynu ugu saari weyne inu sool iyo sanaag isaaqlaan u samaysan weyne haddii aynu dee nacayb daarooda iyo caabuq iyo cuqdad ina haysay oo siraanyo iyo muusi ina kahin baa daarood necbaayeen sideebu guddoomiyaha baarlamanka daarood igu noqdaa fulgayaal kay faahfaahi hortu wax daarood aynu necebnahay inaadan ma jiro horto ay nacayn
marka ma tan gaara wixii dowladda muuse ee mucaarada ayaa cuqdad iyo u firfir horta waan ku soo wada waan ku soo wada inaad isug inagu siyaad bare jaale siyaad bare iyo daaroodkiisa iyo mareexaankiisa iyo hadday doonaan warsangirigii dhulbahantii la socday iyo basaasiintiisa iyo dadkii xitaa reesha saxaaq ee ku jiray waxaas inagu diiradda miynaa saarin siiraanyana maa hadda inaynu ku gufaynaano dadkaasu diiradda saaray muuse siiraanyana wuxuu saaray safarkii siyaad maymay muu saarin muu saarin siiraanya wuxuu ka cadhooday oo u diiday dadkii reer somalilan gaar ahaan duriyadda reer sheekh isxaaq diiradda la saaray oo la bahdili jiray oo guryaha lagu soo daadan jiray oo waalidka la gowraci jiray oo baabuurta maaragtay iyo qof kasta oo maaratay ganacsada ah loola jiray mugsiyahorta waa ku wada dhigayso guryaha ciidamadii xoogga dalka oo guryaha habeenkii soo geli jiray oo bandow saari jiray oo hablahayga sharafta le maaratay inan la qabo oo walaalkeed joogo aabihe joogo la kufsado dhegayso imikale haddii dalku jabaada ka dilaacaan sida kale jabaadii wajaale kalshaale waa kii kaaraha la marinayay somalilan bay ahaayeen laftooda daarood bay ahaayeen kaaraha waa la marinayaa kuwanna waa la marinaya kaarab baa la marinaya ka galaguursa la marinaya ka garxisis baa la marinaya hadday caawa banaanka u baxaan waana sida sidamka dowladnimo maxaa laga fahantay laakiin maaha nacaybisu waxa weeyaan dadku waxay xaq u leeyihin inay cadaalad ka hadlaan sidii cadaaladdii uu siiraanyay inay kaahin iyo muusa ba yidhahdeen taasi waa cadaalad darro saraakiisha ciidanka 22 saraakiil ciidanka somalilana darafyada iska daaya beesha dhexe dhexdeedaan ku jirin soo qaraacayo dhan liistadan gelinaya blog bay igu jiraan igumana jirayaan systemkayga iyagoo og inaan life iyo program wata inay soo qaraacaan waxa weeye midaanu dee aanan ku heshiinayn inaanu kusii saaxiib ku ahaano facebooka yeeshanba inaan balog garayo qof kastoo soo qaraaca waana dee ku jira insha allahu tacala waan balog garaynaya wax yar kabacdi haddii kusoo celiyaan adee maxaa balog garaynaya marka waxaan anigu ku leeyahay inaynu wada aragno wixii cadaalad dara dadku calanka way ka tegayaan oo xuduudda la sheegay way ka tegayaan sida uu muuse iyo siiraanyo iyo inakahin iyo qaar kaloo badanba ay siiyeen iyo calankii lixdankii innaga beerta xorriyadda laga taagay aynu uga nimi maaha muqadas kitaabka ilaahay unbaa muqadasa heshiiska adiga iyo anigu aynu dhiganno aynu ku heshiino oo calankan eeraan u eegay somalilan aynu dhiganno iyo dowladdii 19 waa laga tegayaa sidii looga yimi qarannimadii weyneed ee soomaaliyeed ee inta maanta hargeysa wada fadhida ay qabiil walba leh ay xaggaa ku wada fadhiday siiraanyo inaadeerkii baa golaha sare kacaanka fadhiyey balad u fiirso marka may ahayn systematic la cid la dilayo dadkii la laayay aggoo gaara may ahayn ama jerteenba ugu horreeyey oo rag saraakiin isaaq ka midi ay ceelasha ka sumeynayeen marka system dowladeed weeye laakiin heshiisqalad buu noqonaya ay dhegeysin adeer tan majaarteenka la leeyahay munaafaqadiisi aad barrabi ahayd oo micnaha isagu danihiisu watay intuu saraakiisha iyo maaratay garaadyada uu ku taxo isaaide siiraanya iyo muuse munaafaqadoodii weyaan dantoodii bay wataan oo reeraha isku dirayaan iyo intii 19 isu timi iyo calankeennan cusub ee dulid baanay aqoonin taamyaa okay tan lafteeda wixii dhalishaada dee waa kula qaadanayaa sida xaqiiqadana waynu u qaada dhigana dhigaysa wadada intaasisiyaad bara intaasa mareexaan may raacaynin cameraman ilaa darawal ilaa general ilaa agaasime soo dhaweynaya siyaad bare waxaa la socday nin habar jeclo golaha sare kacaanka ku jiray jaamacyadaa la socday waxaa la socday inasanatoyaa mareexaan ma jeerteen siyaad baraha ka shaandho wanaagsanaa dowladda siiraanya iyo dowladda muuse tanna habar xabuusha waxaa u talinaya in xaashi cali mareexaan daabshilo sibirka dowladda maamulka amuurta kale kana waa omaan inaa usici jabuuti khadraxay muxuu hayay intaa safarka caawaba tvga somalilan ka daawo marka siyaad baraaba ka shaandho wanaagsanaa sokortii jawarayay kana waaba kiyo bilaa wadaayo bilaa dowlada marka miyaad dadka odhan karta somalilana lasii fadhiyo de anigu ideologiga academically wax isku salaysan oo basic wata ma u arko wasiirka wasaaradda waxbarashadu waayo imika wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa ku weydiiyey hortu dhegayso waxaan ku wadaa tan waxaan aad leedahay maaratay hortu inaad haddii la yidhahdo waxaan cadaaladda horta generaalada ciida kama taqaana markii doorashada la gelayay in 10 general 7 helyonisi intaasna ay reero kala yihiin darafyadu ay qatanaayeen xataa reexma dhagax beesha dhexay ku qatanaayeen oo gabooyo dariska inaana generaalada ku haysanin
oo dhulbaxaadka waxay xaq u lahaayeen aanay ku jirin, oo reer Boorama aysan ku jirin. In maalintii doorashada la galayay Samson ay gawaadhi soo iibisay, taanina hanjabay, intaas oo jeneraal oo waxa weeye garxajiska reerka la yiraahdana banaanka loo daadiyey. Okay, waxaas oo dhan inagoo arkana oo ay jirto, inagoo Soomaaliland oo calanka tawxiid ka wadana ma ka dagaalami karnaa, ma diidi karnaa? taasila calanka maaha, waxaan waa dowlad weyaan. Ma ka asmici lahaa inagoo sokortii jawhar haysano, iskuulkii maxamed axmed cali haysano, jeneraalkii dekedda dhisayay aragnaa inu diidi karayna cadaaladda siiyaan. Aad iyo aad baad umahadsantay, waana kaaga mahadcelinaya doodaada qiimaha leh ee aad gashay. Waad mahadsantay inaad aad baa kaaga mahadceliya, ana waxaan kulahay mataqaanaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi idinka waxaas oo dhan arkayo calanka ku dhex jira siraanya shalay oran lahaa haddaa waqti bay ku sameyn oo la waradigo cadaalad darrada arkaya dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Federaal ma ahayn dimuqraadiga Soomaaliyeed. Dee adigoo waxaas cadaalad darrada arkaya jeneraalada arkaya hayna qaxin oo buuq haynagu ridin inay ka hiniya muusan taa la oran lahaa. Waay maanta loo oranaya qofka doonaya inuu banaanka isaga baxo dowladda iyo waxaan meeshan wada cadaalad darrada diiday. Dadku waxay xaq u leeyihiin sidii siraanyo ina kaahin iyo muuse ay u diideen maamulkii siyaad inay maanta diidaan. Waayahay qofka labaadan soo qabanaynaa Axmed Khaalid iyo ninkii kale, laakiin waxaan fadlan ka codsanaya qofka doonaya inuu soo qaraaca inaan markan khadka ka baxo uu soo qaraaco. Shamsa Shacni ayaan deetana waxaa ku xiga ninkii aan sheegay Axmed. Laakiin qofka marku walaala hadlaya dood cilmiyaysan ka hadla, iska hadal un maaha, waanaad ogaatid maamulada iyo logica iyo sida ay u samaysan yihiin. Academically waa inaad u hadlaysaan siraayi academic ku doodi cadaalad darrada samaysan, inaad deetana waa inaad cadaalad dhexdeeda samaysan, muu samaynin. Waa inuu masiir madaxtooyo sameeyey power power ka sarreeya iyo shirkada ganacsiyo waxaa ka doodaa iyo deyntu sheegayay madaxweyne ku-xigeenkiisi iyo intaas wasaaradood badan lagu naasnuujiya. Yaa naasnuujinayo inbuu sheegay muuse aydi ku dhawaaq seegaa waxaa tiraahdaa wasaaradaha wax lagu naasnuujiya oo dareere adigu adaa shalay la ogaa siraayee cayun baa loola jeestay odaygii ka degay marka iyagii dhexdoodii ba xataa islaaxaya. Laakiin waa systematically abuse inaad ka hadashaan xaqda u leedin maaha inaad calan tiraahdaan iyo hees loo yeesiyay xuduudii waxaa dadka iscunaya hadhow dila waayo nood kuuriyanu noqonayo wax carabka kitaabka ilaahay mooyaane wax walba waa laga tallaabsan karaa. Soomaaliland beelaha dagoo dhan waxay ku heshiiyeen cadaalad iyo dowlad iyo saami qaybsi iyo maamul, taa haddii la waayo qofkii waayo danayso. Waa sharci caalamka oo dhan ka shaqeeya, waa tusiiraanya sharci kaga danaystay dowladdii Soomaaliya ee waxqabadka lahayd. Maaha inuu daarood ka tegayo inaad irkii amar jeclaa golaha sare kacaanka ku jiray wasiirka qorsheynta loo diidun baan u malaynaya markaasoo cadhaysa. Tabis hadaba ana maanta wasiirka qorsheynta hadda anigoo liibaan aadi diido waan iska tegaya, haddaad igu tiraa sarkaal ma noqon kartid waan iska tegaya. Qasab maa calanka Soomaaliland aan kula sidanayo, haddaan doono mustabaq aan qaadanayo waxaan ku biirayay inay ilaahay, haddaan doono federaalka galaya, haddaan doono maamul goboleed baan samaysanaya. Sida calanku aan academically xaq u leeyahay inuu wax samaysta ayay tiraa shacbiga Soomaaliland oo dhani ama iyagoo isu tegay ama iyagoo kala tafaraada kusana dareeri kara. Soomaalilandnimadu maaha muqadas, kitaabka ilaahay kuma taalo. Kitaabka ilaahay ku yaala waa waxyiga qofka labaad bay u gelayna. Ya safka soo gelaya insha allahu tacaala. Sidii loo kala horreeyey ee waqtiga loo kala sugayey baan insha allahu tacaala u siinaya rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Axmed Khaalid ma soo asanin, marka insha allahu tacaala ku xig marka labaad. Salaam alaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah, qali tafadal. War waan dhowahay, horta dood adag baad meesha ku haysaan. Waan idin salaamayaa adigii dadku daawanaya, waan idin salaamayaa dhawaantiiba. Aad iyo aad baan ku salaamayna. Niyow, horta dooda gooda muumaan dhexda kaga soo dhacay, waxaan jeclahay inaad falanqaynayseen dalkeeni iyo arrimihiisu iyo mataqaanaa siyaasaddii waddankeenu halka ay ku dambaysay. Siyaasaddii dowladdii la oran jiray Soomaaliland ee lagu heshiiyey 1919 iyo calankii ku meel gaarka ahaa ee dunida laga ixtiraafsanay ee aynu ku heshiinay dhexdeeda inaan wax ku qaybsano waddadaygu ka leexday, siday kula muuqataadi? Waad ku mahadsantay su-aashaada quruxda badan leh. Horta niyow, Soomaaliland waxay ku qurux badan tahay midnimada iyo wadajirka ummaddeena dhammaan. Dabcan Soomaaliland dhammaanteed waxay ku qurux badan tahay, Soomaaliland qurux badan oo aan lahayn isaaq, dhulbahante, samaroon,
sheegan iyo wax kala toona lahayn marka midnimada umadeena ayaa ka weyn wax walo kastaba waxa weeyaanay muddo intii u dambeysay ee waliba xisbigan kulmiye sheegan lama oran karo sheegan dad badan oo sheegan oo xisbiyada kale ku jira jira dadku xisbi walba qabiil ha u badnaado qolo walba cid gaaraha taageersanaato laakiin dadkii lama wada cambaarayn karo haddii imanka sheegan la yidhaahdo sheegan sheegan wixii way sii dhabaqaysaa oo dad badan oo sheegan oo cadaaladdan ka soo horjeeda baa jira anigu jeegan iyo waxaan sheekooyinka sariga dadkay ku socdaan mihi jeegan asxaabi waxaan dimuqraadiyad waxaan aqli noo soo dhib waxaan casharaan soo maray oo aan dugaagtooda ku hayay taan ku weydiinaya waxa weeyaan heshiiskii somaliland ee la dhigtay wax wada lahaanshaha walaalaha jamhuuriyadda somaliland beesha dhexe iyo darafyaduba inay wada yeeshaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland maxkamadda sare ee racfaanka qaranka jamhuuriyadda somaliland ciidamada jeneraalada qaranka jamhuuriyadda somaliland ere gaaraysare iyo wax kaloo badanoo bartan aanan ka sheegaynin oodmu haddaan caawa wado ula daaliin markaasbay kula taasi masaxba wallaahi wallaahi niyow dee kolley qaar badan baa u arkay inay sax tahay laakiin ani shaksikaan haddii aan ka hadla ama majority dadku si ay u arkaan somaliland waxay ku qurux badantahay wada lahaanshaha dadka tusaale ahaan imanka tusaale yar baan ku siinayaa muddo 7 sano oo uu silaanyo xukunka hayay tusaale ahaan 3 janan ayaa xukunka qabtay ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland 3 hal reer bay kasoo wada jeedeen tusaale yar baan ku siinayaa ciidamada qaranku masaami bay galaan mise waa ciidan qaran oo dalkan iyo dadkan mataqaanaa ay iska leeyihiin tusaale yar baan ku siinayaa dadka loo diro koorasyada loo diro ethiopia majoritigoodu waa hal reer waayo taliyihii ciidanka ayaa ah reer oo isagii kuma joogo tali ahaan kuma joogo reer ahaan buu ku joogaa marka saraakiisha uu imanaysay u badanaysaa saraakiisha ugu koreeya somaliland ay maanta yihiin 2 reer oo qurata absolut taasaa moogti keenaysa in la kala badsado midda kale dhibku waxaa ka taagan yahay nin walba meeshuu hayo in adeerkii buu keenayaa nin walba meesha hayo tvgii qaranka somaliland daawatay oo aan qof kalena la sheergareeyey waxaa maanta ka dhoofay degada diyaaradaha ciqaan international airport madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland isagoo kasoo salaamay agaasimaha madaxtooyada inantii sacad muuse waxaa warka sheegay afhayeenkii sacad muuse oo inuu safarka madaxweynuhu dhoofay waxaa hawada ku sugayay airportka dushiisa duulista iyo hawada maareeyaha oo ah ninkii sacad muuse waxaa markaa airbotka adisaba ku sugaya wasiirka arrimaha dibadda oo safarkiisa ku weheliya khaasatan haddii sababa sacad cali shire oo ninka awaliyaha camera maankii warka ka duubaya tvga qaranka ka socday wuxuu noqday sacad muuse wariyihii warka ka wareysanaya wuxuu noqday sacad muuse jaranka ciidanka oo ciidamada safka u diyaariyey ilaa darawalkii waxa uu noqday sacad muuse waxa ulaata ee safarka kusii wehelinaya wasiirka ra-iisul wasaaraha ethiopiana markaas saamusulo jeegaan iska dar shaqaalo kale ku-xeeritaankii safarkii madaxweynaha daawanayay from beginning to end wuxuu ku dhammaaday isla dowladii saamusisla muusu buu ku dhawaaday muuse sacadhebel waa from beginning to end marka dadkii kale majaahiliin baaba cameraman baan jirin madowladwaaniyow baashortaagaasimayaalbaajirin niyow horta somaliland sayn ognahay 1991 baa lagu dhawaaqay taas oo aynu rabnay inay noqono waddan madax bannaan oo dee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ama united nationka ka mid noqda qaramada midoobay somaliland waxay sayn ognahay 1960 dal madax bannaan oo soomaaliya ku biiray midowgii waynu ku khasaarnayn soomaaliya aynu la midoonay waa kuugu soo noqonayaa markii aynu xoriyaddeeni lasoo noqonay burburkii soomaaliya aynu dal madax bannaan noqonay waxaynu rabnay inaynu dal noqono haddaba mid baan kuu sheegayaa baashu markii hore somaliland way qurux badnayd intii dambe kulmiya haystay bay baashu fool xumaatay runtaan kuu sheegayaa sababtoo ah daahir yaale tusaale ahaan madaxweyne somaliland soo maray buu ahaa
wuxuu ahaa madaxweyne cadaaliya runtii. Tusaalan ku sheegayaa waqtigan uu hadda kulmiyahayey madaxtinimada uu kulmiyahayey baasha qolooyinkan darafyada waxay ku sheegi jireen isaaqlaan isaaqlaan, laakiin isaaqumaba dhabayn baasha. Laba reeroo keliyaata ayaa munaafacaasan jiray oo xukunkiisu dhiidhiibayey. Tusaale ahaan wasiiradii meesha ugu hagaagsanaa beesha dhexaa, kuwii ugu ladnaa beesha dhexa haysatay, qoladii darafyada waa la qadiyey. Marka ayaa isaaqlaan bay haddana hoos uga sii degtay Somaliland, mise sidii Siiraan iyo Soomaaliya cadaaladdarrada iyo saraakiishi wuxuu ka cadhoonay uga baxsaday baa dadku kala yaacaya. Horta anigu shaksiyan waxaan jeclaan lahaa inay Soomaaliland sii jirto oo mataqaanaa runtii danta dadkeena ku jirta, danta dadkeena ku jirta inay Soomaaliland sii jirto. Dadkeeniyo inuu siyaad saxnaada way ku jirto inuu sidii usii wacnaanee miyay kula muuqatay inay sii jirto. Anu shaksi baanahay horta labadii doorasho ee uu kulmiya qabtay labadaba dhiig baa ku daatay oo wax wanaagsan kama dhicin dalka. Soomaaliland hadday sanbkii socoto uma maleya inay sii jiraysa, laakiin anu shaqsi ahaan waan kaa codsanaa ninka Maxamed Alwardi la yidhahda, ninkaa ina soo qabato, ninkaasaa dood xagga doodaadu saaxiibaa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 a
waxa weeye nimankan isbahalaystay ee Soomaaliland isku sheega ee iyagu ma garanaysaa Soomaaliland kaliya waxa arrinkoodu wuxuu ku soo koobmay